fadlan hadaba intayna barnaamijka horoosii gali waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirahdo jaliska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joog aad u hesho haddii aad horow tiri ama aad samaysay waad ku mahadsan tahay fadlan haddaad nagu cusub tahay mar labaad subscribe dheh jaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina sheer gare waad ku mahadsan tahay hadda badawada ayaa waxaan dhahaynaa wiilka la holin waayay ee codka dahabiga ah ee codkii maxamed mooga allah uu naxariistay barbar dhigay ee la yiraahdo moogayre ee kasoo jeeda qoomiyadda oromada ayaa waxa uu xalay baarshaalkii siyaatal uu istaba dhigay heesihii maxamed mooga oo dhan ila xalay taasoo leef lagu daawanayay bal haddaba inala daawada moogayre iyo codkiisii baxsanaa ee uu ku qaadiyay heesihii allah uu naxariistay boqorkii codka allah uu naxariistay maxamed mooga liibaan daawasho wacan Yeah.
aan idin salaamay. Thank you.
حيون دا على حيون دالينا دا
Thank you.
han hecho más a Didi. Nene, ¿me has sentado? Zahra, ¿me has sentado? Ali Smooth, ¿me has sentado? Rayan Dak, ¿me has sentado? Thank you.
Dai a luna
حسيني أرديان كو عاش غير إياد الدبدادي إيهود عليس أي هولان دعيالو محسيني دار أرديان كو عاش غير say hold on See that.
lada khayayu hawla la marin banka de haysiye hamfi odabel ban lada khayayu hawla la marin banka de haysiye inta bardu gaagu hamigi oo laaban hurdu weed darti il waxan ka doona holy flow li bahiyo inta bardu gaagu hamigi oo laaban hurdu weed darti halkadiga jirtaad bay dhaxantu igaysa thank you.
inad kili wax garataay askariginu walaali inad kili wax garataay askariginu walaali kuwaadi fadlayn jirin burbalaga warja kishale wanaba matawa warburay
Thank you.
سي بلانيا كل باري فرناغو رغو كم بحسن يو تنا بحيت الويلة استوى بروديخ عن جعيل كم بابعي نفسي برانيا كل باري فرناغو رغو كما بحسن يوتنا بحيت الويغان برمجيدة ايو بيدي اللاين سوبرار بي
Salaamay aad iyo aad. Stay safe.